dadka cidi la raafayo ee qaranku gartaan ma dawladdu garato sida ku hore loo raafin baa loo raafaya. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland ayaa kulan albaabada u xidhay in la qaatay taliyaha ciidamada laanta socdaalka Soomaaliland. Kulankaasi warbaahinta dibajoogka ahayd markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland iyo taliyaha ciidamada laanta socdaalka Soomaaliland. Haddaanu nahay guddiga joogtada ee golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland, maanta waxaan la kulanay taliyaha immigration-ka Maxamed Cusmaan Caalim. Waan is xoogaal wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaanu isku wareysanay amaanu ku kulanayna insha allah haddaanu guddiga joogtada golaha guurtida nahay waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynaha si hawl looga fushado. Marka aad iyo aad baanu isu fahannay, waananu wada shaqayn doonaa insha allah. Taliyahana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa kulankaanu la kulanay. Waxaanu ka wada hadalay golahaanu ka sheegi doonaa si wanaagsan baanu isu wareysanay. Adigu arrimaha dalka ayuu maanu ka wada hadalay wixii isagu oo qaabilsanaa. Golahaana waanu geyn doonaa insha allah. Xogwareysigaas baa maanta laygu yeedhay wixii xoog ahe qaranka uga baanaayeen goluhu maana ciidanka uga baanaayeen socdaalka waan siinay. Waana ku qanceen si wanaagsan. Waana ku faraxsannahay inaan danaha guud iska wareysanno maanta iyo maalmo kaleba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii dalkooda wada ilaashada, is-ogaalla ku ilaashada ee nin waliba la socda wixii soconaya ayaa Ilaahay ka rajaynayaa inuu ahaano. Dadka cidi la raafayo qaranku gartaan ma dawladdu garato sida ku hore loo raafin baa loo raafayaa markii loo baahdo. Maxamed Cali Aden, Telefishinka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.